Bismillahirrahmanirrahim. Gu soo dhawaada jinkaniga faa'iido qoon 10 dini taxnaa sida loo sameeyo website free ah oo aan wax lacag kaga bixin. Xogtaada ama information kaga ama blog ama qoraalada qortay aad ku soo bandhigi kartid adigana profile ka ku fiicneynay. Hadii aad tahay journalist, hadii aad tahay qof doonaya inuu lacag kaga sameeyo affiliate marketing ku isticmaalayo. Marka dambe lacag sameysiin aad ku adeegsan doontid aad iibsan doontid namekiisa iyo magaciisa amba hubsigeeda upgrading ku sameyn doontid marka dambe. Marka ugu horreysa maanta waxaan soo baranaynaa sidii loo sameeyo, waxaan soo baranaynaa sidii wixii kala dhan loo edit karo ciwaanada iyo homepage-ka iyo waxa lagu daro waan soo dhiganay. Haddii aanad la socon casharadii hore ee barashada WordPress-ka sida loo sameysto ayaad ku baran doontaa muuqaalada hore, aad soo akhrisan doontaa, soo daawan doontaa muuqaalada. Marka website-kii hore aan booqnay, haddana ma ku booqdo kii aan sameynay aan booqsan booqdo, wuxuu ahaa oo aan halkaas sare search-ka markaan ku qoro anigu ahaa camvbn.wordpress.com buu ahaa. Marka sida WordPress-ka loo sameysto, marka sidaa ugu dhufto wuxuu igeynayaa website-kii caadiga ahaa buu igeynayaa. Website-kii aan sameynay wakaas, laakiin wax xog ah imika wakaas sida loo soo geliyo qoraalada sare waan gelinay, sida magaca loo geliyo, sida xogta loo dhan loo soo geliyo. Marka wax magaca ku wax qoraal ah kuma jirto imika, oo wax qoraal ah miyaynu soo gelin. Marka maanta waxaan ku baran doonaa sidaad u samayn kartid aad u soo gelinaysid qoraal aad adigu leedahay aad u soo gelinaysid. Qoraalka aanba xoga dadka aad uga faa'iideynaysid ha noqdaan ama kuwa aad linki soo gelinaysid oo lacagad ku helaysid ha noqdaan. Marka saa soo geshid waxaad samaynaysaa oo timaadid halkaa dambe waad iman kartaa, waxaad ku qori kartaa /wordpress admin waad qori kartaa oo intaasaad ku qori karaysaa. Kabacdiisi automatic ayuu ku geynayaa WordPress adminkiisi isagoo oo kuu sameynaya redirecting, kuu sameynaya website button kuu keenaya. Marka markuu ku keeno, marka ugu horreysa waa inaad gmailkaaga, hadii aad gmailkaaga sidaan u sameynay si automatic aan u sameysanay aad u soo sameysata aad u soo gelisa. Haddii kalena halkan markaas aad timaadid iyo gmailka aad isku saratid, waxaad odhanaysaa continue with gmail, gmailkaaga igu sii kordhin maadaama gmailkiina aan soo galnay oo gmailkaaga marka hore aad soo geshid. Kabacdi waxaad odhanaysaa gmailka kaasu maaha, waa gmail kale, kaasu gmailka kale waa confirm buu ahaasna compare VPN taas waa. Marka continue baan oranaya gmailkii si aad ku samaysatay ayaad halkan ka dooranaysaa si uu username-kiisa iyo password-kiisa automatican u geliyo. Kaasaan ku sameeyey com VPN, kaas markaas saa ku taabanaya click gareynaya. Way isku sugeysaa inta uu galayo. Markuu sidaa wareegi u joojiyo wareegiisa internetka kolba noqonaysa kolba xawaarisa internetka aad saa noqotid, kabacdi wixi halkaas saa ukala garanaysaa sidaas dib uu bilaabaya wareegin. Markuu imika sidaa gudaha uu galo wuxuu galayaa adminka ama meeshii laga maamulayay ee aad website-kaaga ka edit garaynaysid haddaad wax kusoo diraysid iyo haddii aad wax soo gelinaysidba. Waxaanad ogaataa WordPress website-ka la yiraahdo isna waa sidaas oo kale gudihiisa markaad tagtid. Even haddaad iibsatid oo imika halkaas isku dhufanaysa upgrade haddaad doonaysid lacagtaad bixinaysaa 30% off annually sanadka aad iibsanaysid, magacana waad iibsanaysaa compare-kaas. Markaad doonaysid hadda maanta waxaan rabnaa in aan soo gelino qoraal. Haddaad doonaysid ciddii soo booqatay aad ogaatid ilaa maalintii hore aan soo gelinay, inkastoon waxba soo gelin laakiin ciddii soo eegtay un linkiga ku dhufatay halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka hadaa ku dhufatid staticas-kaas wuxuu ku tusayaa dadkii soo booqday ee haddii aad qoraal soo gelisana qoraal soo akhristay. Laakiin imika wax qoraal ma kuma jirto maadaama wax qoraal ku jira, waxa kaliya tahay inaad tusayaa dadkii linkigan click gareeyay. Marka dadkii inta soo booqday waa inta 2 days ba maanta soo booqday, July 2-gana waxa soo booqday, 4 ba soo booqday maanta. Marka xogtii hore dhanaysa sidaad gelisa meesha laga soo booqdayna halkaas kugu jira ee country 4 afar qofka soo baxay Soomaaliya, sidaasuu dadka soo booqdayna kugu sheegaya xogta. Marka website-ka marka ugu horreysa imika maantaan eegno wakaas wax kuma jiraan.
markan eegno wakaa websitekeeni wax qoraal ah oo ku jira haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan doonaynaa inaan qoraal ka soo darno. Marka waxaad halkan timaadid admin area-da timaadid, waxaad tagaysaa barta ku qoran tahay post iyo waxaad tagaysaa kabacdina waxaad minasaa halka qoran tahay add new kaasaad ku dhufanaysaa. Add new ka maraad ku dhufatid umbiya, yani waxa weeyaan isu ku soo dar qoraal cusub. Markaad gudaha u soo gashid, wuxuu ku keenayaa bartan uu ku keenayaa bartan waa bartan laga soo edit gareeyo oo kusoo dhawo Google Meet kuleeyo. Marka halkaa iskaga bowdo, halkan weeyaan qoraalka. Haddii aad doontid dhinacna waad furan kartaa, wuxuu kusoo surayaa qaybtii kale sidan admin kuu kusoo dhinaya, waana kali garanaysaa oo kaska qarinaysaa labada waasan karaysaa. Kabacdi halkan title-ka aad ku qoreysaa, hagana xogtii aad gelisay ayaad ku qoreysaa qoraalkii, wixii aad ka hadlaysay soo gelinaysaa, warbixintaada dheeraadaha ka soo gelisay ama article-ka aad qoreysay. Markaas marka ugu horreysa intaanad waxaan gelin, waxaad u baahan tahay inaad soo qoratid xog dhammaystiran ama dokumenti faa'iido leh oo faa'iideynaya. Marka kan aan markaana soo gelinaya si diyaar iskaa diyaar garaysanaan gelinaya. Marka waxaa soo qaadanaysaa igu hantaysa soo koobi garanaya anigoo Google dokumentiga ku diyaar gareeyay, kabacdina halkan imanaya linkigaas aan saa u dhigaya. Wuxuu ka hadlayaa VPN-ka, wuxuu ka hadlayaa VPN-ka iska qarinaysid. VPN-kan wuxuu ku siinayaa taariikh iyo muddo isticmaal, tijaab ku siinayaa. Haddaad u baahan tahay linkigaad marka klik garaysid ayuu ku siinayaa hostgiisa, ayaad ku dhufanaysaa halka get download ku dhahday, waad isticmaalaysaa. Kabacdina ku soo noqonaynaa xogtan kale ayaan soo koobi garaynaya. Sawirkiisa wixii dhan oo kasoo wada koobi control plus c baan qabanayaa. Kabacdina waxaan imanayaa halka editor-kii, halkan description-ka iska xid download-ka, halkan waxaan imanayaa description-ka sabab kale garaynaya. Markaas description control plus v baan qabanayaa, xogtii oo dhan saas ugu koobi garaynaya. Marka halkaas ku dhigaynaa barta sabiyaysa bartan kaad ka dhigaysa element xogtii oo dhan halkaas ugu soo koobi garaynaya. Marka halkaas aad ka dhowlo garaysanaysa markaan posti garayno linkiga qoraalka markaad akhrisid, halkaa hoose ayaad ka dhowlo garaysanaysa si aad isticmaashid VPN-ka free-ga haddii doonaysa. Marka warbixinta dheer ayaan soo gelinay xogtaas oo dhan ah. Kabacdina halkan waxaa soo gelinaysa posti sawirka dusha, soo gelinaysa sawir qurux badan oo waxaad imanaysa wareegtan halka ku qoranta feature post image-kaas aad click garaynaysa, halka ay image ku qoranta soo gelinaysa. Marka sawirkaas soo dhul dajinay, soo dhul gelinay, marka sawirkaas soo qaadaysa halkaas aad dul keenaysa drag and drop amba waad upload garaynaysa. Saa kugu soo baxo imika kaas uu dheer yahay, kan dheer ma rabo. Marka halkan waan ka qaadaya, marka replace baan urinaya, kan waan urinaya, ma remove baan urinaya, kabacdina waan kufanaya setting, waan kusoo abul gareynaya, media baan urinaya, halkan ku keenaya. Marka media marku noqdo add new baan urinaya, kusoo kombiyuutarka inka kasoo diray, kan isaga uma baahnin laakiin kan kalena baahna. Marka soo kusoo abloo gareysid saas oo kale halka soo gelinaysa, kabacdina halkaas waxaad ku dhufanaysaa insert sawirkaaga. Marka soo duuratid, marka feature post-ka ku imanaya sawir qurux badan oo mid ka turjumaya qoraalkaas soo gelisay ayaa soo gelisay. Kabacdina marka intaa soo gelisay aad dhammaysatid, waxaad ku dhufanaysaa publish baad ku dhufanaysaa. Barta ku qorantahay mar labaad baad ku celinaysaa marka publish. Marka intaadan publish ku dhufan, xagganaad ka dooran kartaa category baad samayn kartaa, halkan qoraalka wuxuu yahay ayaad samayn kartaa oo tag baad qori karaysaa. Qoraalkan wuxuu yahay inaad qori karaysaa tag, inaad qoraysaa inaga wuxuu ku tagaya bartaas anchor category buu tagaya. Marka halkaas kale aad ku dari karaysaa waxaad qori kartaa imika address-eed ayaad halka tagaysaa, waxaad tagaysaa ku qori karaysaa oo kale blogkaas oo kale ku qori karaysaa ama VPN baad ka dhigi karaysaa. VPN-kaas aadan saa uga dhiganno, kabacdina ad-kaas aan dhahna interest-eed ku daraya taas oo kugu taray. Marka halkaas sare imanaya, marka halkaas sare imaado tagisna waad ku dari kartaa, laakiin waxaad ku dhufanaysaa publish. Kabacdina halkan waxaan kusoo dhufanayaa publish kale. Kabacdina publish waan kusoo dhufanayaa. Marku publish kareyso wuxuu ku dhufanayaa meesha view ku tusaya, bartaas view ku leeyahay egg, yacni wixii aad
ببلش كريس تام بعد قرطي بعدين في يوت كونفنس وبسيط كيوت باركس احنا قرال الكاغي سيدو اني دائم سيهي هي ايات كواركس قرال كيني امي كاقرنا وكاس في بي هم فرقاس وكاس وقري ملكا حوكتي يتزو كلسين واسدا اساسا وقفك واخر سنية وقاس واخر ستي article هذا قرتي ايد هلكان ساي سوق النساء اديبو في بي ام كا كسمي ذكر حاجه ان ماغا حكا كومبير في بي ام كا دغي واحد كدين كرتا ماغا عاد كدين كرتا امو علي او كلياتي محمد علي داد وورد بريس دوت كوم دوت كرينسا اما وري عبد دي بات كدين كرتا داد وورد بريس ان مسحوفي جيدي داد وورد بريس ماغا حكت سوق النساء هلكان سوق النساء تدوري كلمات السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.